madaxweynaha ku xigeenka Hirshabe Lee Cali Guudla Xuseen iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabe Lee. Waxaana soo dhaweyn kadib madax ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyre Makaraan. Madaxweynaha ku xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminayo waa labada gole ka kooban golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, odayaasha, dhammaan saxaafadda iyo ciidamada maamulka gobolka kan degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne kuxigeen soo dhowaaw, waa kaa soo horeynay maalmeel aan kaa soo horeynay magaaladii iyo gobolkii, iyo waan ayagoo nicmaysteen aad timideen oo roob noo daayoo la barwaaqeystay. Alxamdulilah wax dhibana ma jiraan, aad iyo aadaana u wanaagsannahay. Suldaankana hadda uun soo gaaray, marka waxaan ku leenay kusoo dhowaa adiga iyo wafdiga iyo dhammaan baarlamaanka iyo wasiirada soo dhowaada, si nabada kusoo dhowaada gobolkiinii oo nabada kusoo dhowaada, caasimadiinii oo nabada kusoo dhowaada. Sidoo kale waxaa asina dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabe Lee Cali Guudla Xuseen. Bacda salaam baan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna diiran. Aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan jirnay safar howlo shaqaa, sida ogtihiinba safar dhulkaan inta uga baxnay degmooyinka Balcad iyo Warshiiq aan isu soo marnay oon xaaladooda guud ahaan u kuurgalayna hadday midda abni tahay hadday midda nololeed tahay. Safarka hadda unoo soo dhammaadana Muqdishoan kulaan mar galnay muddo dhowr habeen ahaan joognay. Alxamdulilah madaxda qarankana guudaan waa soo wada aragnay. Safarkaynuna guulow ku soo dhammaaday, Allah ayaa mahadaas iska leh. Deegaanka haddaan ku soo naqanana alxamdulilah waxaan nimid deegaankii oo barwaaqa oo wadooyinka biyuhu ay yaaliin, dhulkiina uu doog yahay, Ilaahay ayaa mahadaas iska leh. Allah ayaanu mahad celinaynaa alxamdulilah shurbil caalamiin. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinni. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.